dhaqamada foosha xunay dawladda waddanka Jabuuti kula kacday ganacsade Ahmed Ismaan Geele waxay la mid yihiin kuwii ay kula kacday ganacsade Cabdiraxmaan Boore xilligaasina waxa Cabdiraxmaan Boore u heeliyay nidaamka iyo sidoo kale maxkamadaha ka jira dalka Ingiriiska oo fashiliyay boobkii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geele iyo dawladdiisu ay u geysteen kuwaasi oo ay maxkamadda sare ee London ku tilmaantay kuwa aanay hore u arag isla markaasina aan laga filayn madaxweyne iyo sidoo kale dawladdiisa maxkamaddu waxay ku tilmaantay madaxweynaha dawladdiisa looyaradiisa maxkamadda Jabuuti iyo sidoo kale shaqaalaha matalaya Jabuuti kuwa aan la aamini karin oo ku kaca tallaabooyin kaste oo lagu baabiinayo ciddii ay iska hor yimaadaan madaxweynaha iyo sidoo kale qoyskiisu waxaa lagu sheegay kuwa been abuur sameeyeen si ganacsadaha ay ishayeen Jabuuti looga soo mustaafuriyo oo gudmadow loo geliyo Soomaaliland ma ahayn muwaadin hantidiisa la haysto kiis been ah looga dhigo inay maxkamaddu ku furto se waxaa waajib ka saarnaa xoolaha ka maqan marka hore in loo raadiyo oo laga dalbado dawladda Jabuuti inay joojiso dagaalka ay ku wada ganacsadaha in dhaweyd waxaa soo ifaxay khilaaf u dhexeeyay ganacsade Ahmed Ismaan Geele oo ah muwaadin reer Soomaaliland iyo sidoo kale Jabuuti oo garabsanaysa Baam Faransiis oo laan ku leh dalka Jabuuti toddobaadkii hore ayay soo baxday xogo sheegaya in dawladda waddanka Jabuuti ay waaran qabasho oo ay ku doonayso in loo soo gacan geliyo ganacsade Ahmed Ismaan Geele uu soo gudbisay xukuumadda Soomaaliland taasi kadib waxaa dugmantiyada caddaynaya waaranka Jabuuti si rasmi ah u soo bandhigay madax dhaqameedka deegaanka uu ka soo jeeda ganacsade Ahmed Ismaan Geele waxaa waraaqaha aragtaan waxa weel waxa soo daday waa stamp kidii Soomaaliland wey shaambadahaasina waa shaambadihii wasaaradda arrimaha dibadda iyo wasaaradda cadaaladda uu yaraay labaduba waa kuwaas maxkamadda sare way ku raacday xeer ilaaliyaha guudna waa taa laga sheekeynayay dalka dee waxa ahayn institutionadeedu aynu lahayn sharciga ahaa goortan Jabuuti la wareegtay madaxweynaha waan weydiinaynaa waxaanu leenahay madaxweyne goorma baasha laga hoos saaray kumada Soomaaliland ayaa intaasi kadib warar is khilaafsan arintaasi ka soo saartay ugu horreyn wasaaradda cadaaladda ayaa soo saartay warmuutiyad ay ku sheegayso in dugmantiyada madax dhaqameedku ku cadeeyeen jiritaanka waarankan uu yahay mid been abuura wasiirka arrimaha gudaha Soomaaliland oo arintaasi dhankiisa ka hadlay ayaa iska duway in wasaaraddiisa warqadaasi soo gaadhay waarankaas ma hayno hadda wasiirka daaqiliga aniga hodda anigu igu horiman lahaa arrinkaasi waa la been abuurayaa ganacsadahana meel baa lagaga dhacaya arrimahaasina waxaan ku dhahday waaran wax la yidhaahdo oo aan hayno Axmed Xuseen Loosug Axmed Ismaan Loosug gooyey ma hayno cidda sheegaysana waa cid sheeka abuur iyo maxaan ku dhahday arrimo kale iyo ujeedooyin kale maxaan ku dhahday madaxtooyada jamhuuriyadda Soomaaliland ayaa intaasi kadib warmuurtiyeedkan soo saartay sidaa darteed Bankii Faransiiska waxa uu qabsaday lawyer reer Soomaaliland kaas oo bilaabay inuu soo diyaarsado qoraalada iyo waraaqaha la xiriira dacwada deynta Banka Faransiiska ay u sheeganayo ganacsade Axmed Ismaan Geele sida curfiga caalamiga ah dhigayo waxa dhamaan waraaqaha lawyerku keenay ee ka soo baxay dawladda dalalka Faransiiska iyo Jabuuti uu soo mariyay wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah iyo wasaaradda cadaaladda jamhuuriyadda Soomaaliland si loo hubiyo in waraaqahani si rasmi ah uga soo baxeen dawladaha iyo hay'adaha dawliga ay magacooda sitaan waana hab caalami ah oo loo xaqiijiyo qoraalada iyo waraaqaha isaga gudbaya dawladaha nasiib darro mulkiilaha shirkadda GSK ee deynta loo sheeganayo Axmed Ismaan Geele waxa uu qaaday tallaabooyinkan waxa uu si sharciga baal marsan uga soo qaatay qoraalada iyo waraaqaha arrinta dacwada deynta loo sheeganayo khuseeya wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga iyo wasaaradda cadaaladda tallaabadaas waa gef sharci qoraalada iyo waraaqaha waxa uu gudbiyey kuna abaabulay si beelaysan madax dhaqameed warmooga oo aan arrintan waxba kala socon wuxuu ka been sheegay qoraalada iyo waraaqaha uu ka soo qaatay labada wasaaradood ee kor ku xusan ee ku saabsanaa dacwada deynta loo sheeganayo ee ka socday ee ku socday maxkamadaha Soomaaliland sida idin muuqata daawadayaal waxa guud ahaanba iskhilaafsan hadallada ka soo baxaya xukuumadda Soomaaliland in muwaadin dalkiisa jooga waddan kale loo dhiibo sharciga maxaa uu ka qabaa si horta bal loo yiraahdo qof muwaadina oo dalka u dhashay waa la dal kale loo gudbinayaa
وحتى ضمانت قاضي أو ديدي وحلا يراه دو دستورك دستورك وحليه وحار يبان إن قف موادن أهل لود ومحبوس أهل لود كتبية دولت كله وعد كله لود كتبية هل كاسوا عطها قف كاسوا حنا قن كرا قف له لبرد على شله ودل شو سومالي الآن أنا هايستا دل شكر أنا هايستا وحا مرول بمهم سن أو مرول بالهوريسين يا دل شو سومالي الآن هدول نكاسي دل شو ودن كي هو هايستا يراه دو موادن أنا قاعد نوسو كتبية وحا كوين دل شو أصل كاي هو هايستا آه سومالي الآن aqoonyahanada ayaa dhankooda si adag uga hadlay dibindaabyada ay Djibouti ku haysa ganacsadayaasha dalkooda ku sugan dalka Afrika waxa laga bartay marka madaxnimada lagu raago waxa soo baxdo in qofka madaxnimada ku raagay uu ku waasho dadkiisa oo qofki lacag yar helay uu yiraahdo ana maana wax saxay lacagtaas waxaan ku leeyahay ee waxaan ogeyn in ninkii la oran jiray Ibrahim Dare laysamadiisii oo dhan u kansal gareeyay dibaato kaga timid cadaalis aanan ay madaxda Djibouti ku haysay waxaan ogeyn ninkii ina boor la oran jiray ee maxay ahayd ka baxsaday wadanka Djibouti gelgisaba waxaan ogeyn ina Omar Osman lagu qabsaday oo la yiri maxay ahayd maalmo ku xidnaa waxaas dhan waxay muujinayaan in xukuumadda Djibouti waaratay oo dadkeedu ku waaratay oo ninkii shirin helay lacag la haysayba ee leeyahay maalmaha waxu saxaxnay annaga wax ku lahayn annaga kan ku lahayn taas wax weeyaan waa xukunka lagu raadiyay iyo iimaan darada ka dhalato geesta kala xilibanada golaha wakiilada iyo guurtida Soomaaliland ayaa gumada Soomaaliland ku dhaliilay go'aanka ay arintaasii ka qaadatay ma Ismaaciil Umar Geeli oo aynu ognahay halku Soomaaliland ka taagan yahay ayaa nin ugu gudii u saaray hin walaal waxaanu ognahay hadaanu Soomaaliya afka kale taagnay bakoorad oo dhigid afka kale dhacayno carab carab waa wuxuu golada hadaan lahayn geeli hore أي إن اعتراف عليه أو إنه يشيله أو دارو كله عليه نك هالك أكلت هاي إلى عر عرقوا مقاوم عرقوا حقوقه هي ما تفيدوا من يوم ما أنت قطب خرابة من يوم أهو اليابة كرسي جيسي وما أنت هالك أشوقي أو تبه دراعي أو إن شفت وقع شيء وحود قال لي بيجي إلا ما لك ما أنت إلا لحنا كسرنا الوضع نك بابين أيون رب بابيو أو رسول صفته أو نبرأ هذا عتين عمر جيلين المصوحي هذا الكيس مركز رعامة الحوينة استقال نبرأك بانك تشبوتي مأورن كفرنسيس كورا مأورن واتوك عقل صوب حسن من الحوينة وحلايا استبقى بو وين كاسي واتي استبقى بو إلا نين مبادنا أو معزز مكرم ودن كيس كنو أو كل اعتراف سنة أو oo si aad laba jawaas leh adigu ba jawaas baad leedahay anigu wallahi inuu wal tuuray ila tiraadid waa khayn wadano tu i'tiraaf waan ku yeelayna soo markaan qabano ninka khaynka ayu i'tiraaf ku yeelayna taas way ka sii bartay way ku hoos bartay maxkamadda caalamka ee fadhigeedu yahay dalka London taasi oo ka garnaqda dambiyada caalamka ee dhinaca ganacsiga ayaa xukunkii ugu dambeeyay ka soo saartay khilaafkii u dhixiyay shirkadda DP World oo laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta iyo dalka Jamhuuriyadda Djibouti waxaana ay maxkamaddu sheegtay in dawladda Djibouti ay heshiiskan shirkadda DP World ay wada galeen sanadkii 2006 waxaana uu heshiisku ahaa 10 sanadood in ay DP World maal gashato dalka Djibouti iyada oo shirkadda DP World dekedda doorale ee Djibouti ku maal gelisay lacag dhan 3.5 bilyan maxkamaddu waxay sheegtay in ay heshiiska ka baxday Djibouti sanadkii 2018 ee ay soo dhaafnay ana maxkamaddu Djibouti ku xukuntay magdhow gaaraya 358 milyan iyo qalabka shirkadda DP World lahay terminalada iyo kontinerada daawac soo gaaray in ay bixiso kaasi oo dekedda doorale ku rakibna jamhuuriyadda dalka Djibouti ayaa oo ah dal xilxidan dhinaca ganacsiga iyo dimuqraadiyadda waxa ganacsatada kala duwan ee dalka u dhashay iyo kuwa wadanada ajaanibka ah ee maal gashada kasoo gaara caqabad dhinaca maaliyadda ah oo marka ay xukunka dadka haya ay isqabtaan ay dhibaato badan kala kulmaan maxkamaddu u garqaadaysay Cabdiraxmaan Boore
hore iyo sidoo kale dawladda waddanka Jabuuti ayaa shaacisay in haba yaraatay aan wax dambiye lagu helin Cabdiraxmaan Boore iyo sidoo kale shirkadiisa dacwadaasi ayaa socotay muddo gaaraysa 4 sanadood waxaana la sheegay inay ku qiyaas lacageed oo gaaraysa 90 milyan oo dollar waa kan Cabdiraxmaan Boore oo arintaasi ka waramaya wuxuu ku saabsanaa 4 sanadood dacwad xaggan ka socotay maxkamadda Ingiriiska iyagu ay doorteen inay xaggan ay ku qabtaan ay go'aashteeyaan maanta way dhamaatay waxay ku dhacdeen inaannu annagu aanu ku guuleysanay boqolkiiba boqol oo wax ay sheegayeen ay telefishoonka Jabuuti ay ka faafinayeen oo dhan inay noqotay been inaan wax alla waxay wax ka jira aynan jirin ceybtii badan iyo magacii xumaa ee ay doonayeen inay magacayga ku wasakheeyaan oo dhan iyagay dib ugu noqotay waa aad baa loogu cambaareeyey dowladda Jabuuti iyo madaxda madaxweynaha Jabuuti inuu maxkamadda Ingiriiska dhowr goor uu been u sheegay maantana waa guul weey waxay waa kii telefishoonka Jabuuti inay ka faafinayeen inaan lacago kala soo baxsaday Jabuuti inaanu sameeyey musuqmaasuq inaan money laundering wax la yiraahdo oo lacag aan meesha ku faafinaynay iyo waxay sheegayeen inaanu ahaa qof yani ka faa'iideystay mise dambi ka galay masalaxa iyo danaha Jabuuti wallahi dowladda Jabuuti waxay ku kharash gareeyeen maxkamadda xaggan 56 milyan oo dollar garsooraha gacanta ku hayay kiiska u dhixiyay ganacsade Cabdiraxmaan Boore oo ka soo jeeda Jabuuti iyo madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle garsooraha oo lagu magacaabo Sir John Donaldson kaasi oo ka tirsan maxkamadda sare ee cadaaladda qaybta boqortooyada Ingiriiska ee qaabilsan ka garnaqa arrimaha ganacsiga commercial court waxa uu yidhi sababta saddexaad ee aan ugu eegay diidmada cadeyntii maqraatiyada jamhuuriyadda waxa ay ku saleysnayd waxay ahayd habdhaqankii qaldanaa ee jamhuuriyadda gaar ahaan ta mudane Sultan Kormeeraha Guud iyo Master D Chama Ali xereeraliyaha guud ee dalkaasi Jabuuti iyaga loogu mastaafuriyo Master Boore looguna riixo baaritaankii Interpolka waa booliska adduunka uu ku waday Cabdiraxmaan Boore in ay ku doodeen waa dalka Jabuuti in ay ku doodeen maxkamadda dalka Ingiriisku garsooraha hawlgala waxa uu sheegay in marka uu dacwada gudagalay in uu ogaaday ama maxkamaddu ogaatay in ay ku sameeyeen cadaadis bayac mushtar iyaga oo isticmaalaya shirkadda Kroll waxa jiro qaybo kale oo la xiriira habdhaqankii dawladda Jabuuti ee ku aadan kiiskan kuwaas oo lagu tilmaami karo anshaxumo shakina la geliyay in xukun dambe oo cunaqabateyn maal lagu rido ganacsade Cabdiraxmaan Boore kuwani waa 4 tusaale oo muujinayo habdhaqanka xun ee dawladda Jabuuti ay kula kacdo kulligoodba ganacsatada ka hawlgasha dalkaasi Jabuuti xariir Maxamed Qosar iyo Maxamuud Xuseen Jaamac Television ka Star Hargeysa